war walaalaha isdirirayo dhula ilaahay isugu kiin daray dhulna marar maayo ilaahay ka baqa waa isla dhalateen nabigeena calayhi salaatu wasalaam laysa almu'minu alladii yashbac wajaaruhu jaaci iska dhaaf inaad inta baxdo abtiga ina eedada ina habaryarta ina adeerka inaad inya ku dheelmato ood geed kaaga maatay adugu hoos tagto ood ku soo biraydo ood ku soo dishay iska dhaaf akhyaarta sharafta leh mansab kasta iyo maqaam kasta ood ku fariidaan mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu runtii mawduuca halkan la isugu yimiday wuxuu ahaa silatu raxim iyo islaax daatilbayn dadka ehelka ah wada dhashay qaraabada ah weliba qaraabal qariibo ah ee halkaa isugu yimiday ee isku baabi'inaya ee isku gumaadaya in alla ka baqa la yidhaahdaahe ficilna lagu daro meesha loo dhaqaaqo ujeeddada hadafka halkan la isugu yimida waayo waxaan leenahay dadkaas ehelka ah waxay isku dilayaan cid taqaan ah aysan jirin iyakuna aysan ogeyn waxaan leenahay alla ka baqa dagaalka joojiya colka caaqiba ku bedela kow qaraabaa tihiin qaraabal qariiba ahee sababteeda ku joojiya ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraabanimada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi aniga magacayga raxmaana la yidhaahdaa qaraabanimadana waxaa la yidhaah rixan washaqaqtu lahaa isman min asmaa'i man wasalahaa wasaltu waman qadacahaa qadactu wuri ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraabanimadu markii la abuuray ilaahay u dacwootay waa i goyn doonaan ilaahay ou tiri laakiin allah wuxuu yidhi qaraabanimada magacayga raxmaanka ahaanba kasoo dhex bixiyo wuri man wasalahaa wasaltuhu waman qadacaa qadactuhu qofki xariiriya qaraabanimadana aniga xariiriyey qofki jarana anaa jara wuri ilaahay subxaanahu wa tacaala war qaraabal qariiba isla dhalataa tihiine ilaahay ou inay jarin waddada aad ku socotaan haddaad ku socotaanna إلهي وأن جرى شك كما جرى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه والفير شنت شيء لا يسرعي مؤمن ادي شيء سقصد ودي شيء جهنم لو ابل مرنا اول المركه وريس واكو جريسا لغا ساري ماي الهي واكو سعري لعنه الهي يا هدنا كوغو دغتي لعنه ما هي تاي البعد عن الرحم رحمه الهي ان لغا فغويا لعنه الله يراها cadaab oo cadiim ah oo aliim ahna ilaahay waa kuu dejiyey waa kugu talagalay walaalkaa aad dishay sabab aad u dishay garamaysid intaasoo shayaad ku bedelatay maxaa kaaga soo baxood ka faa'iid ood naarta aad ugu bedelaysaa war dagaalka jooji labo inaad jaartihiin ku jooji dagaalka ku joojiya walaalayaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiyaa u yimid innii maxaltu innii nazaltu fii maxallati bani fulaan reer hebel nimanka la yidhahan lasoo dego wuri ninkaasoo nabigu soo dacwoonayo wa ina ashadahum lii adan aqrabuhum lii jawaara wuri nabigu ku yidhi ninka kuwa iigu daran oo iigu dhibaato badan dariska aanu soo darsana daris ahaan ninka iigu dhowaa iigu darano wuri ninkii oo nabigu u dacwoonayo hal hadal ma dhihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa cararay masjidka u dhex tegay fabacata rasuulullaahi abaabakrin wa cumara wa cali bal fiiri nabiga wuxuu yidhi istaag abuubakarow cumarow istaag caliyow istaag waxaad dhahdaan alaa ina arbaciina daaran jaar afartan guri oo isku weeruhu waa daris walaa yadkhulu aljannata man khaafa jaaruhu bawaa'iqa dariskiisu qofku ka aamin noqon waayana jannada inuusan gelaynin oo ahlu naar uu yahay intaas ummadda gaarsiiyo wuri qadiyadda waxaa la fiiriyaa macnaha ay ku fariido dadka loo diraya la fiiriyaa abuubakar oo ninka asiga ku xiga ah cumar oo ninkii kusii xiga ah cali intaasuu amar siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga wuxuu yidhi man ucdiya arbacan faqad ucdiya khayra adduunya waalaakhira afar qofkii la siiyey adduunya aakhiraaba la siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam afarta maxaa ka mid a jaarun saalix waqtigan lagu yar jaarun saalix daris wanaagsan weliba nabigu waa si hadalayo wuxuu yidhi deris haddow kaa xumaanaayo midka magaalada yow naqaninow fa ina ahla albaadiyati yatxawal min makaanin ilaa makaan reer baadiye haddii aad reer guuraa tahay ee derisku kaa xumaado gurigan waa ka guuraysaa guriga kalaa iska degeed axay kaa dhibe rati yarood wadataad waata reer xeer yaro kuu sare waa ka raraysaa laakiin dabaqan adigu ma rari kartaa haddii dabqa ku xiga uu kaa xumaado jaarka uu kaa xumaado ma rari kartaa
warwala Allah istirayo dula ilahay isugu kiin daray dulna marar maayo ilahay ka baqa wa isal dalateen nabigeena alayhi salatu wa salaam laysa al mu'minu alladhi yashba' wa jaru ja'i iska dhaaf inaad inta baxdo abtiga ina eedada ina habar yarta ina adeerka inaad in ya ku dheelmato ad geed as kaaga maatay adiga hoos tagto ku soo bireydo oo ku soo dishay iska dhaaf dariskaaga haduu marba uu yahay nabiga muxuu tilmaamay haddaad adiga dheregto iska jeefato asigana u gaajado muumin ma yihiin islaamkaaga iimaannimada waa ku buraysaa laysa almu'minu alladhi yashba' wa jaru ja'i marba haddaad adiga dheregto iska jeefato dil iska dhaaf intaasaad muslimnimada iimaannimada ku weynaysaa walaalayaalow ilaahay ka baqa ehel isla dhashayaatiin waxaan leenahay reer hiiraan abgaalka waxa wadlaa hadda beriga isdilaha waa reer hirshabeelle waay reer hirshabeelle ilaahay ka baqa inta yaroo meesha xuduudda degan hadday isfahmi weysay adunku alla ka baqa ilaahay waa inuu rabaa ummadda soomaaliyeedna waa inuu roonaatay afar shan jeer ayay kursiga soomaaliya ugu sarreysay reer hirshabeelle soomaaliya intuu codaysay siisa bal xushmad ay idin haysa arag waa shan jeer madaxtinimada soomaaliya soo martay waa sagaal miya mase waa toban toban waaye shan ka mida reer hirshabeelle soomaaliya siis ayuu codaysay siis miyaan xushmad laydin hayn reer hirshabeellow adunkuna haddana waa isu sii roonaateen abgaabka hirshabeelle deganow si gaara isugu sii roonaateen haddana reer hirshabeellena waa inay roonaadeen say ugu roonaadeen abgaal iyo xawaadle madaxweyne iyo madaxweyne ku-xiga kama degaan ma hirshabeellena soomaaliya la deganayn fara badan xushmad laynin xushmaynaayo ayaa laydin ku siiyee xushmaddaas ilaahay uga baqa nimanka la yidhaahdaa labada nin oo hadda madaxweyne madaxweyne ku-xiga ka ah waxaan leenahay sidaad hadda ku jirtaan haddaad ku jirtaan oo aad dadka yarka ah adigu mas-uuliyadeed haydaan aad heshiisii weydaan hadba kursi waa rabtiin saaxiibaday cali guudlaawe iyo saaxiibkay dabageedow kursi waa rabtiin kursigiina wuxuu ku xiran yahay hadbase maantaad haydaana saad u maamushaan haddii maanta ayagoo isbaabi'inaya dadkaa isku fiirsataan dariicid waxna siiha uma jirto iska tagaa laydin leeyahay waxaa intaa dheer yahay reer hirshabeelle mar labaaday haddana ayagu isu sii naxariisteen oo isad bursi isisee siiyeen soomaaliya afar tali ciidanay leeda labadii ugu awoodda badneed reer hirshabeelle ay ka isisiiye haddana bal fiiri waxaa kaaga sii daran labada magaalada ay labada tali ay ku kala dhasheen adinka salaadoodu makarofankoodu waa isu yeeriya waxaan leenahay intaynu yowni nagaharin aan dhaqaaqno labada taliya aan awoodayno labada taliyana meeshay la'dahana way og yihiin niman firfircoonoo aad u wanaagsanana ku naqaana saaxiibkay sanbaloolshe golaha wasiiradan iskula jir jirna aqoon weynan u leeyahay saaxiibkay jeneraal odawaa yuusuf raaga iskaba daay dee waxa noo dhexeeya allah garanaya walaalayaalow waan inu garab taagannahaye arrintaa ku dhaqaaqa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaan leenahay madaxweyne dagaalka meesha ka socdaahi keliya ma ahan beele ismaagmaagaya ma ahan xaqiiqadu waxay tahay faragelin khawaarijta soomaaliya ku jirta oo fursadda ka faa'iidaysanayda laba sababoodayn uga faa'iidaysteen mid waxay ahayd odawaa yuusuf raago xilka laga qaaday madaxweyne waa ku mahadsantahay haddaa isgaratay ee odawaa aad soo celiday waa kaaga mahad celinaynaa middaas waa qodob qodobka labaad ee sababay in shabaab ow maanta ow naga dhex kalumaysaahay dagaalkana joogsado dadkaanuna isdilo dadku energy hayaan energyga ay hayeen qorayay haysaan meelay la aadaanay rabaan shala shabaabaa lagu wada jihay beelihiiyo yacni kob iyo suul shabaab bixinaya hal marad madaxweyne barayska ka siibtay cid kugula talayda anaku garamayno tale aad uxumay ahayda taladaas madaxweyne barayski ku soo celi beelaha jahay dagaalkii dib ugu celi annakuna intaynu aan dhaqaaqno aanna hogaamino aan ku hogaaminiyo aanan dhihin madaxweynaha iyo taliyaalka iyo wasiirada iyo inta yare golayaalka ku jirta yaanan dhihin idhab anta warabbuka faqaatila innahuna qaaciduna yaanan dhihin ya nabiyullaahi muuse sida qoomkiisa ku yidhi ma dhahayno idhab anta warabbuka faqaatila innaa macakuma muqaatiluun aan dhahno sida nabi muxamed asxaabulbadr ay ku dhaheen waan garab istaagaynaa dhammaan dagaalkaas dadka masaakiinta ah
دل iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka Salaam Somali Bank. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.